laba mid ayaa la sameyn karaa in haddana loo akhriyo oo aan dhageysano kadib aan ra'yigeena ku biirino iyo inaan qaadano soo akhrino laakiin de waraaqihii intana loo qaybiyey ama ansixiya ama wax ka dhiibto waxna kama dhiiban karno mana ansixin karno leanno waxa ku qoranba weli ma aynaan akhrino ma aynaan daraasaynin marka ama noo akhriya oo aan markaa kadib fikirkeena ku biirino ama ha la qaato oo la soo akhriyo waa mahadsantihiin.